xildhibaanada sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta doodu tahay canshuurtan soo korortay ee ka qaylisiisay shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Xildhibaano badan oo hadaayo hadlay oo ka hadlay caasimadda iyo cidda iskale iyo waxyaabahaas anigu ma galaya mana siyaasadeynayo. Waxaa muhiim ah inaan ogaano guddoonka baarlamaanka qodobka saddexaad ee dastuurka mabaadiida asaasiga dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah qur-aanka kariimka ah iyo sunnada nabigeenna sallallahu calayhi wasalam, wuxuuna ilaalinayaa maqaasida ujeedooyinka shareecada iyo cadaaladda bulshada. Waxaa cadaalad darro ah in annagoo og in qodobka 222-aad uu dhigaayo in laga heshiiyo maamul goboleedyada dowladda dhexe qaabka canshuurta loo aruurinayo, in shacabka gobolka Banaadir keligiis laga qaado canshuur, canshuurtaasu waa xaaraan. Waxaa kaloo rabaa isla qodobka saddexaad nambar afar xarafka afaraad dastuurka Soomaaliya wuxuu dhiiri gelinayaa xuquuqda aadanaha, talinta sharciga, shuruudaha guud ee xeerarka caalamiga ah, cadaaladda, xukuumad loo dhan yahay oo ku dhisan wada tashi, kala soocidda awoodaha, sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka madax bannaan. Wax walba oo sharci ah waxay ka soo baxaan aqalkan, ayay ka soo baxaan aqalka sharci dejinta. Waa aqalkan, ma aha in ay fulintu inay subax soo kacdo ay iska soo qorato warqad ganacsatada iyo shacabka reer gobolka Banaadirne lagu qasbo inay canshuur ay bixiyaan laga qaadin dalka qaybihiisa kale. Mudane guddoomiye, canshuurtaana waxay la mid tahay in habdhowrayaasha iyo guddoomiye ku-xigeenka aan laga qaadaynin oo kaliga laga qaadayo. Sidee dareemi lahayd haddii canshuurtan adig kaligaa lacag lagaa qaado, tiimkaadana aan laga qaadin? Waxaad dareemi lahayd cadaalad darro aan caadi ahayn. Marka sidaas darteed, anigu waxaan leeyahay siduu dastuurkana farayo, canshuurtaas waa sharci darro, waa xaaraan. Waxaana kula talinayaa dadka ku nool gobolka Banaadir inaysan bixin, ay diidaan. Halkan ayaa canshuuraha laga amraa, sharciga halkana lagu dejiyaa. Taas waa qodobkaas saddexaad. Qodobka 11-aad, mudane guddoomiye iyo guddoonka xildhibaanada sharafta leh, wuxuu dhigayaa sinaanta muwaadiniinta. Farqadiisa afaraad waa in aan loo arkin fal takoorid ah barnaamijyada xukuumadda sida shuruuc, hab siyaasadeed iyo hab maamul. Marka gobolka Banaadir keliya lagu soo rogo canshuur, waxay noqonaysaa in la takooray dadka gobolka Banaadir, laga takooray dadka kale ee ku nool Jamhuuriyadda Soomaaliya meel walba ka degan yihiin. Marka sidaas darteed, waxaan leeyahay sida aan la wada soconno, hay-adda sharci dejinta waa halkan, aqalkaana canshuur uusan isku raacin in la dhaqan geliyo. Waa sharci darro, waa dastuurkii oo lagu tuntay xag islaamiya marka laga fiiriyana waa xaaraan. Waxaan rabaa inaan mar kaleeto xasuusiyo xukuumadda go-aamadan iska gaarto in ay joojiso canshuurtan sida degdegaana ku joojiso. Sababtana aan u dhahayno, dalkan waa jecelnahay. Waxaan aragnaa bajaajleyd iyo mudaaharaadayso, waxaan aragnaa haddadan oo hadlaya suuqa ugu weyn dalka Soomaaliya bakaaraha inuu xiran yahay, mudaaharaadyan ay ka socdaan. Annagoo u turayna dalkan oona jecel ahna xildhibaanadii u dhaartay in aan dalkan loo celinin dhibaato iyo burbur, waxaan ku gabagabaynayaa oo aan xasuusinayaa dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir
inay xasuustaan inay dhibaatooyin badan ay soo mareen, in lagu takrifalo awood, meel walba culays la dhigay, jid walba dhagax lagu gooyay, haddana meel walba lacag baad ee lagu qaadayo. Tii ugu dambeysa media u dambeeya la yiri container badda ka soo galay ayaa waxaa la yiri shirkada la siiyey inay containerkaas la dhaqo. War baddii uu ka soo galay waaba dhaqan yahay. Waxa waa waxa marka laga badbadiyo waxay keenayaan kacdoon shicab. Waa ognaa waxa ayaa hore ka dhacay Kenya, waxaan ognaa waxa ka dhacay Bangladesh. Waxaan ka digaynaa inaan dadka la caburin la dhibaateynin. Dadka reer Muqdisho waxaan u sheegayaa xukuumaddan meydka ah waxa uu haray sanad iyo bilooyin, ha adkaystaan, dhibaato ka badan ayay soo mareen. Insha Allah waa laga bixi doonaa, waa u jeednaa wax walbo socdo, waana ka hadalnaa si Islaamigana waa ugu hadalnay, si sharcina waa ugu hadalnay guddoonka baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo maalin Ilaahay keeno podiumkan waxaa laga akhriyaa oo lagu furaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaa muhiim ah inaad qushuucdaan oo shacabkiina adikuna aada la wadaagtaan dareenkiina, aada u muujisaan oo arrinkan aad ka hadashaan. Sharci wixii ah waxaa shaqadiisa ay tahay hay-adda sharci dejinta, waana gurigan hay-ad fulin shaqo kuma laha. Sidaas darteed waxaan ku gabagabaynayaa sharcigan vaadka waa sharci darro, waa xaaraan. Gobolka Banaadir dadka deganna yaysan bixinin, annagoo xildhibaanadiina saas idin dhahayno. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaan kasta.